kalluumaysatada gobolka saaxil ayaa maanta sheegay wasaaradda kalluumaysigu gabtay doorkii ay ku lahayd gobolka saaxil kuna dhex milantay ururada kalluumaysiga sidoo kalena waxa ay sheegeen in maraakiib shisheeye ay wasaaraddu siisay ruqsado badina ay xaalufiyeen oo aan kalluun ku harin arrimahaasi oo isbiirsaday awgeed oo wax laga qabo waa ina ay joojiyeen shaqadii ay ka hayeen badda ilaa 10 xarumood oo ka mid ah kuwa soo saara kalluunka dhanka kalena waxa ay ka digeen kaalin NGO qaybiyey oo aanay wasaaraddu qaybinin waxaanay sheegeen in wasaaraddu la safatay ururada kalluumaysiga qaarkood taasina ay cawaaqib xumo keeni doonto haddii aan wax laga qaban waxaanay madaxweynaha ugu baaqeen inuu wax ka qabto arrimahaasi waxa ay nasiib darro ku tilmaameen in wasaaraddu wax qabad uga dhigto madaxweynaha hantidii ummadda ka dhaxaysay oo ay NGO siiyeen isla markaana daran gaar ah ay ku qabaan iyadoo ay dayaceen goobihii kalluumaysiga oo aanay waxba ka qabanin macmala oo la sameeyey oo ay wasaaradda kalluumaysiga wasiirkeeda iyo UDJ-geedu ay sameeyeen oo aan lahayn wax gaadiida badana kalluunka aan ka soo qaban kalluunkana aan ka ganacsan korka laaqayaan iskaashatada kalluumaysiga waxaa ID kaarka u samayn kara hay'ad dowladeed sida wasaaradda kalluumaysiga sida for example ahaan teleso uma samayn karto kaarar suntee lama oran karto kaararkayga teleso bay qaado waxaan u sheegaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo cidda ay musaysaba wasaaraddii kalluumaysiga ee ay dowladdu noo soo dirtay ma ahayno weli wasiirka oo xafiiska fadhiya maanaan rag markuu magaalada yimaado iyadoo madaxda gobolka wadaamada yimaada xafiiska ngabu gala u ka baxa annagu gudo u hadhnay iskaashatada kalluumaysiga markaan doonayna wasiirka inuu la hadalo xafiis NGO ni shicib oo annagu keliya leeyahay taanagu ma geli karayno dooniyo carbeed baa waddankii haysta xagga nimanka markaad qaybta berbera markaad bar uga kacdo galbeed markaad uga kacdona waxaa haysta jiriif maraakiibta jiriifka badda jiriifta waxay soo gaadheen ilaa yariya lugaya ilaa yariya bulxaar mar aanu isku dayna inaanu wax ka weydiino wasaaradda eedahani wanooma ay si suuro gelin cabdikariim saciid saalax hon cable tv berbera